qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada bura ee xarunta gobolka togdheer oo maanta la hadlay telefishinka caalamiga ee ariel ayaa ka hadlay golihii wasiirada ee xukuumadda madaxweyne axmed maxamed maxamuud silaanyo waxaanay shacabku u soo jeediyeen golahaasi dhaliilo halka qaarkoodna ay ku ammaaneen wasiiradaasi inay muddadii ay hayeen xilka ay ku qabteen dalka waxqabad la taaban karo waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan waxaan u arkaa un wasiirale kaalay nala xisaabtama madaxweyne aad ku soo celcelinaysa maad sheegintee madaxweynaha dalka laga doorto waa muuse qadaanu ku kulannay iyo wasiiradii hore aanu hayn hore dalka ugamay dhicin kolley wasiiradii maanta lood qadeeyey waxaan u arkaa inay yihiin kuwo qaranka meel kaga dhaca waayo madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse bixi cabdi qaraar cad baa la doortay madaxweynihii hore somaliland silaanyo uu xilka ku wareejiyey waxay ahayd fariin cad in madaxweynihii hore uu ku wareejiyey talada laakiin wasiiradan maalinba maalinta ka dambaysa shararka ku qabanaya magaalada hargeysa waxay ku tahay siyaasadda ugub ka madaxweyne mustaqbal ahaan haddaan aragtideyda ka dhibto wasiiradii shirka jaraa'id qabtay ee yidhi waxaanu ahayn wasiiradii hore ay weliba sheegay in ay guddina samaystay ka madaxweyne mustaqbal ahaan aad iyo aad baan u cambaaraynaya waxa weeye waxay barteen dalkii iyo dadkii ay boobayeen ayay weli u sii haliilayaan waa alxamdulilahi rabbil caalamiin madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse bixi cabdi hadduu kuwaasi uusan ku soo celin golihiisa wasiirada madaxweyne sida wacan aad wax u maamushay waan kugu hambalyaynaynaa wasiiradaa horena waxaanu leenahay ilmaadee rayaal intii hore aad cunteen allah idiin calfo muuse biixina waxaan u sheegay wasiirada cusub ee la doortay wixii hore iska gudbo oo kale haddii la xisaabtan iyo yimaadaan iyo dabagala yimaadaan cid badan baa isnacaysa wixii dhacay dhece muusena dowladda gudmiye ka mid buu ahaa waxaan leeyahay kuwa dambe ha u shaqaynina sida wasiiradii hore la leeyahay waa laga cabanayaa oo hantibay muunsadeen laleeyahay ha u shaqaynina sidii muuse idiina u shaqeeya u shaqeeya anigu wallahi waxaan u arkaa dadada wasiirada horta inuu kala jabay kulmiyaan u arkaa waxaan u arkaa inay wixii xaaraantii iyo munaafaqaddii iyo boobkii ummaddu uu durba qarqarxay inuu nimankii suuqa laba casha xamili kari waayeen baan u arkaa nimankii ummadda boobay ee dekedda cunay ee meel walba cunay ee hantidii qaranka cunay ee danta guud cunay inay maantana bilaabeen markii ay xukuumaddii damba timi inay laba casha suuqa xamili kari waayeen nin baa xali hadlaya wasiiraha uu kuleeya dad baan ladaba hadlayo waa shiri sani wax lahaa dadka maxay u qabteen wasiiradii hore yaa la xisaabtamise haddaan unahay reebce weliba dhalinay reebce waxaan sheeginaa dhalinayna xukuumaddan hore iyo xukuumaddan dambe imika bilooto waxqabadka ay dalka uga qabanaysa mid waliba isaga dantiisa qabsanaya cidna lama xisaabtamin dadkana af mishaarnimaad ku wadaan xukuumadda cusubna waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato sidii kuwa hore wax u dhistan yaani kuwa noo dhisan wasiiradan hargeysa ku shirka ku qabtay ee yidhi guusha kulmiya annakaa keennay haddaan anagu reer burco wax allaaliya waxay qabteen oo ay xisbiga ku soo kordhiyeen ma jirto dadweynaha reer burco dhammaan umay kala hadhin xisbigaygaa soo saaray guusha inay afar wasiir ilahaan anban yaro isku ururtay annakaa keennay ma jirto wax allaaliya wax ka jiraan ma jiraan guusha xisbiga guusha uu gaadhay madaxweynuhu ma aha guusha uu shaksiyaad sheegan karo ama wasiiraha adaama qof kale guul shacab qaran u dhaliyo weeye marka nin kale maanta guul baan sheeganaya horta been buu ka sheegay wasiiradana waxaan leeyahay horta wixii aad soo qabateen annagu waanu idin ogsoonay haddaan unahay shacabka somaliland iyo wixii aad haydeen dee maanta aqoonanidu kuma dhinna oo waanu garanaynaa inaa dad yacni hantaboob sameeyey sixirbarra sameeyey waddanka halka gaadhsiiseen maanta waa ogtiid inaad gabataan mooye inaad maanta idigu shaacisaana meel tidhaahdaan waxaan weliba quudaraynaynaa xukuumadda cusub horta yacni waa idinku nacasnimo wasiiro badanoo waxaa ku jira luunsaday hantida qaranka aan aaminsanahay aniga iyo shacabka reer somalilandba intooda badane anuu haddaan nahay dhallinyarta aqoonyahanka dhallinyarta ahaa xukuumadda axmed silaanyo wax badan way qabatay laakiin anigu waxaan is leeyahay doorkii loo baahnaa ee taabagal ahaa fikriyan maay qaban waxaanu leenahay wasiirada hore halala xisaabtamo lacagtii abaarahay la tageen dib u dejintii bay la tageen dowladda waxaanu leenahay halala xisaabtamo maxakamad ha la soo taago nin walba xisaab cad oo uu isbaraxo ayaanu ka rabnaa aragtadayda wasiiraday hore ay isurursaday sidii jamaadood yidhi gurigi baan nahay waxaan anigu odhan lahaa kolley dee saddex xisbiha dalka ka jira xisbi afraad ma jiro haddii dee xisbi afraad jirana dee somaliland may dooran dee xisbigaa laakiin waxaan leeyahay war ku biira guushii allah keenada muuse siiye
كبير حسبية صدق حسبي كل راعه ده كسك صار شرع حدية هلا هني دي كتشرو عبد الله يحدي في تلفزيون كعالمي كأريال البرعه.